halkani waa shabakada miisaan warbixinta saaxiibey waxaan ku yegi doonaa arinta gobolnimada gabiley oo muddooyinkii u dambeeyay kamid ahayd arrimaha ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliland waxaan ku soo qaadan doonaa kulamadii ugu dambeeyay ay yeesheen gudiga kamarada dhalinta gobolnimada gabiley iyo qorshe horle oo ay karkarinayaan golaha wakiilada Soomaaliland aynu ku horeyn ee gudiga kamarada dhalinta gobolnimada gabiley ayaa kulamo la yeelanaya xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo urur sasadka ka ah oo ay ku doonayaan in lagu meel mariyo arrinta gobolnimada gabiley oo hadda hortaala golaha wakiilada Soomaaliland taas oo soo gudbiyay madaxweyne Biixi oo dhawaan qalinka ku duugay golaha wakiilada Soomaaliland waxa awood ku leh isbahaysiga mucaaradka ah oo ka kooban xisbiga wadani iyo urur sasadka ka ah labadoodu oo la isku dareyna waa aqlabiyadda golaha wakiilada guddigan ayaana ku hanweyn in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ay ku xiran tahay meelmarinta gobolnimada gabiley isla markaasina waxay u arkaan inay ka midho dhalin karaan himiladaasi ay wada sugayaan bulshada reer gabiley haddaba isbahaysiga mucaaradka ah ayaa kala dooran doona codadka yaalla gobolka gabiley iyo gobollada kale ee afarta ah ee la damaca ah gabiley ee kala ah daadmadheed hawd salal iyo saraar codadka yaalla gabiley waxay kor u dhaafayaan 80,000 oo cod halka wadarta codadka afarta gobol ee kale ee la damaca ah gabiley oo la isku daray ay gaarayaan in ka badan 100,000 oo cod isbahaysiga mucaaradka ah hadda waxay arrinta gabiley ku tahay laba darami dooro haddii ay meel mariyaan waxay faa'iido u tahay xisbiga kulmiye haddii ay diidaanna waxay u tahay xisbiga kulmiye haddii ay meel mariyaan waxay u tahay xisbiga kulmiye maadaama madaxweyne Biixi iyo xisbiga kulmiye hadda uu ku suntan yahay in uu isagu soo dhiciyay gobolnimada gabiley haddii ay diidaanna waxa ay waayi doonaan codadkii yaalla gabiley sidoo kale waxaa hoos u dhici doonta isku halayntii ay ku qabeen afarta gobol ee kale ee iyagu la damaca ah gabiley laakiin waxaa jirta wadiiqo aan labada midna ahayn oo isbahaysiga mucaaradku ay kaga dabaalan karaan arrintaasi isla markaasina ay ku heli karaan 80,000 ee cod ee yaalla gabiley isla markaasina ay la qaybsan karaan 100,000 ee cod ee yaalla afarta gobol ee la damaca ah gabiley xisbiga kulmiye haddaba maxay tahay arrintaasi xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ayaa ah qorshe ay doonayaan inay ku ansixiyaan gobolka gabiley waxayna barbar wadaan qorshahaasi mid kale oo ay doonayaan inay gobolnimo buuxda ugu dallacsiiyaan afarta gobol ee kale ee la damaca ah gobolka gabiley ee kala ah salal saraar hawd iyo daadmadheed haddii arrintaasi ugu guuleystaan isla markaasina ay meel mariyaan gobolnimada afartaasi gobol iyo gobolka gabiley waxay horgeyn doonaan mar kale oo ay ku celin doonaan madaxweyne Biixi taasi oo xujo ku noqon doonta madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa arrinta ayaana markaasi u ekaanaysa xujo ka horgeey waxaana dhici karta inay sababto muran siyaasadeed oo hor leh.